gudoomiyaha gobolka Saaxil, bara saabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen shaqaale loo qaadanayo eribootka magaalada Berbera, taasi oo ay cabashadii ka muujiyeen dhalinyarada magaalada Berbera. Waxaana dhalinyaradani cabashada muujisay ay u soo jeediyeen inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxa magaalada ka dhacay xoogaa cabashooyin oo ku saabsan shaqaalaha airportka. Dhalinyaradii oo dhan halkan xafiiska igu yimaadeen iyagoo cabanaya oo doonaya inay mudaharaadaan ka joojinay, waan u sheegnay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxay ka cabanayaan waxay ahayd in shaqaalaha meelo kale laga soo qortay oo aanay reer Berbera ku jirin. Waxay ka cawdeen in aan sistamkii shaqaalaha la marin jiray aanay nimanka magaalada yimid aanay marin. Runtiina waxaa dadku ka cabanaya. Dee waa khaladaad jira, waxa weeyaan markay gobolka soo galaan waa inay xafiiskii gobolka yimaadaan, waa inay nidaamkii shaqada la marin jiray la mariyaa, waa inay sidii imtixaanaadka loo qaadi jiray waa inay noqotahay oo caadiya. Nimankii baan u yeedhay markaa shirkadda ahaa ee airportka, markii cabashadii dadweynaha aan qaadnay waxaan u yeedhay qoladii shirkadda ahayd. Qoladii shirkadda ahayd halkan guddidii nabadgelyada aan kula kulanay, waxaan ugu warranay inay dee waddo khaladana mareen, xaaladda jirtaana ay tahay xaaladda imika taagan. Khaladkoodii way qaateen, khaladkoodii markay qaateen saaka way soo ambabaxeen, way noqdeen. Waxay yidhaaheen markaanu soo noqonayno annagu nidaamka shaqadu tahay unbaanu ku shaqaynayna, shaqaale aanu gaar u qaadanayno iyo muxuu ahaayey aanay dowladdu nala ogeyn iyo ma aan nidaamkeedii marin qaadanba mayno, bay yidhaahe. Waxaan iswareysanay waxa noo caddaatay oo ay noo warrameen xogtii, waxaanay noo sheegeen inay interviewga qaadeen, inay gobolka iyo nidaamka iyo brosiijarkan ay tixgelinayaan, in ay diyaar u yihiin inay gobolka iyo degmadaba la shaqeeyaan. Waxaanay noo sheegeen in interviewga ay qaadeen ilaa iyo hadda aanay wax ofishala qaadanin, laakiin ay sii wadi doonaan bacda ciidka insha allahu tacaala. Waxaan isla garannay in mar walba priority-ga magaalada iyo gobolku ay leeyihiin. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera. Qoonmaal Islaam e fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.